السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات أرداء سويدة هذا مر لبات يمر سدحات إن شاء الله تعالى بلو عن كو قد جرنا تو بجيني لبات كاسو واحد لينو نوتريشن سكرين دياغنوز ان كالاسيفيكيشن اوف اكيود مال نوتريشن قيب تيسي لبات مدام غيب تقول واد عن غوصو حدا النحيا اللي يري هذا نوتريشن على سكرين سادر تدم انتا وحار من هدو إله يري إن شاء الله تعالى إن عن كهذا الله وحيا اللي يري هذا وخيبيه كالتين وواحر سنة وتبكانتي ان سكرينينج فور اكيد مال نوتريشن استابيد لا مرايو ان كهل دونا هذا من ان شاء الله تعالى كدي بو عن قد دونا بايتن قدما يو ديجري فيسا هذا لا هي ان شاء الله تعالى فيديو وخيان و هل دونا ان ماركي ان كهل اكيد مال نوتريشن انت بدن و خان كو اركي كرنا مودريت اما سافيا زارو سو شاغنا مودريت ام سافيا كو اركي كرنا مودريت اكيد مال نوتريشن ماركي ايتahay waan ku fahmayna moderate waste qofka jirkiisa uu baaba aan laakin baaba idaasayti mid oo zaid u beerdireel baa ma aha waa moderate kasto yar saas oo kale tana waxa loo arki karaa oo kaliya anthropometric measurement oo kaliya na tusi kale to saas oo kale waxaan ku aqri karnaa ama aan ku fahmi karnaa weight for height aan ku fahmi karnaa saas oo kale weight for length cabirki macnaha hada aan kasoo hadlayno otobki koowaad oo aan u soo hadlayno anthropometric measurement iga qaybtaasi ka macnaa loo arka taas oo galay waxaan kala ugu fahmi karnaa hadii dad waaweyn ay yihiin gaar ahaan da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano oo aanan ku jirin hooyo uuraley ah aanan ku jirin hooyonaas muujin oo postpartum bilood ay ku jirtaa ama lix bilood wixii ka yar aysan ku jirin laakiin hooyaan uur lahayn hooyonaas muujin oo lix bilood wixii ka dambeeyay ay jirto kuwaasi tihaa waa lagu ogaan karaa body mass indexka taas oo galay to 4H markii aan fiirineyno waxaan fiirineyna markaan z scoreka waxaan fiirineyna standard z score ka fiirineyna markaas z scoreada markaan waxaan fiirineyna z score ka in uu yahay below 2 up to 3 aan fiirineyna markaas standard deviation ka sanki fiirineyna ayo markaas ayti u fiirineyna standard deviation ama sana ahayn muwaagi BMI ga aan fiirineyna anuu markaas ayti cut of bounty ga aan fiirineyno oo for moderate inuu yahay ama la tirsan muwaag wuxuu leeyahay kalaro oo ka kooban saddex kalar kalrooyinka sayti markaa noo kala sheegi karo ay noo sheegayaan meelaha ay galayaan waa green yellow iyo saas oo kale to ehan kalarka kala xigo saas darteed markaan red aan dhahay green yellow iyo red green yellow red hadii red uu noqdo waa sam ama safiya akid ma la tirishan waa hadii uu noqdo waxyaali yiraahdo yellow gana waa mam ama moderate akid ma la tirishan waa hadii green ku noqdona waa normal ama healthy person oo qofkaasi tii saas u fiirineyna markaasi tii xaalka meesha uu ka soo galo meelahaas aan ka fiirineyna safiya markuu yahayna waxaan ka fiirineyna marka one or more combination oo markaasi tii uu sameeyay qodobada hadaan ka doono qodobada waxaa ka mid ah hadii la cabiro weight for height lymphigiisa BMI giisa falling below 3 standard deviation kimi yahay anthropometric measurement iska aal waxa sumay waxaan fiirineyna markaan tii cut of bountiga oo saddexdi shay hadda aan soo sheegaynay ama wax la mid ah ama garaaf ijaarti waxaa jiro uu leeyahay body mass index-yada meelaha sayti ruuxa ma galay mise uu ka baxay taasaan u fiirineyna waxaan kala fiirineyna qodobka labaad sign of safiya body waste ma jiraan tusaale oo kaleeto masal waste ma jiro bodygiis wax ma kulumay waxa ay kulumeen ma ku jiraan waxyaali yiraahdo master waste gaar ahaan waxaan fiirineyna limbiski adimiya fiirineyna adimihi maxaa kulumay taasoo gaar bonuska fiirineyna gaar ahaan waxaan ka fiirineyna ribiskiisa fiirineyna bonus markaan fiirineyno ribiskan fiirineyna feerihi ma muuqdaan ma loo jeedaa xoogaho yar micnaha hilbihii cadiintii wixii saarnaa ma dhaceen shoulder iyo baalidkan fiirineyna meelahaas ayti micnaha lafaha banaanka miyaalaan waxaan fiirineyna markaan ayti lafta clavicle-ka meelahaas ayti aan ka fiirineyna banaanka miyaalaan oo wixii ma muuqdaan mise ma muuqdaan waxaan kaloo fiirineyna skin upper arms-ka fiirineyna garbaha masariska waxyaalaha markaas ay tisaaran murqihii iyo saas oo kale tan xaaladaha maqaarkii waxyaalahaas aan ka fiirinina ma lumiyeen mise ma lumiyeen maqaarkii markuu waxa laga yaabaa inuu noqdo mid markaas ay tii oo lablab u soo galo noqona skin fold inuu noqdo laga yaabaa lablab waxa sabab ay soo galaan waan kala fiirinina bilateral edema ama swell ay ka jiraan both feet ka fiirinina marka labada cagood barar ma ku jiro misana aheyn kuma jiraan meelahaas marka aan ka fiirinina hadii qaar ka mid ah isku darsadaan minus sabiya akid mal nutrition inuu yahay saasi darteeda maanta oo dhan waxaan ka soo hadlayn bararka marka waxaa important ah bararkaasi tii lagaaga diigaa hadii uu yahay underlying medical condition
inaadan ku tirinin maana tirisha waxaan dhihin qof weyn oo kuma bararad ku aragtay bararkaasi miyahay nephrotic syndrome miya ama safiya anemic way ama waxaa waaye high blood pressure keenay ama renal or heart conditions faalal hoo noqdano ama xaalad kale ha jirto ma keeneen mar qaar physiological danger keeni karo pregnant miya amase ahayn xaalad kale ha jiro clinicalka markaaniti waanse faahfaahin la faahfaahiya la banee la balaariya oo xogta tartiib loo ogaadaa xogta go'aamin karta marka waxaan laakiin bararan ku arkay maalin nutrition aan isku dhihin xaaladan khiir baar waxyaalahan oo dhan ogaa qofkaaniti way keeni karaan complication qof noqon karaa wuu keeni karaan sadarid markaan nafaqo darwaa la isku dhihin historiga qaad physical examination u samey haddii macquul tahay biochemical testing u samey taasaa marka ku go'aamin kartaa in waxay kusoo baxaan dheecaan in laga qaado oo lasoo baaro farmishig meelahaas la geeyo oo marka xaaladaha qaar ay jiraan haddii ay soo baxaan marka ma ahan waxyaal yihaahdo sidaad aan sheegnay in markaasid akhbaaraad la helo hadday macquul tahay si markaasid jirka body weightkiisi waxyaalahaasiti loo helo Obtain current information on possible recent alterations in the body weight. Waxa la baahan marka waxa ka imid akhbaaraadka markaasi ee qoseeyaan inta badan macquulka ah in la helo body weight kaasi. In la jaagareeyo current health cardska bukaanka kaarka uu wato saasoo kale tan la weydiiyaa current caregivers ka samee qofka daryeelay bukaanka ama qofka daryeelay su'aalooyin qaar si loo qiimeeyo hadii markaasi weight loss uu jiro xilliga hor la keenay ee haddirtaan aan isku fiirinaa markaasi wax ma weightkiis ma sii lumaya mise gain uu sameynayo weight gain hadii uu jiro waa sii la reebsax laakiin weight loss hadduu uu jiro xaalad marka weli cilad meesha ka jirta in la raadiyo waa sidoo kale waxaan weydiinayna cunuga in oo jirooyin qaar uu qabo anagoo dhihino muqunfaca cunugaasi qandho ma jirto muku aragtay qandho mashub ma matag ma jirto lalaba ma ku aragtay wax mu cunaa cunagaagii haddii raashin gelisayso ku yahay asma u baahnaanayo mise adaa ku tuugto waxa uu cunana imisa waaye wax yar miya wax badan miya muddo imisa jeer uu cuni karaa hagaada la siyaadhu oo kale ma baahnaanaa su-aal noocdaasi tooka inaa weydiisid aad ku ogaatid markaasi xaalada cunuga uu ku sugan yahay si aad u ogaatid markaasi medication treatment in loo sameeyo cunugaasi saas oo kaleeto waxaan fiirinaynaa markaan eatingiisa ma fiican yahay mise ma fiicnayn haddii uu eatingiisa uu haa lagu dhaho waxaan weydiinaynaa qualitygiisa imise iyo quantitygiisa iyo tirada uu cuni karo macnaha waxaan fiirinaynaa markaasi wax fiican uu cuno mise wax yar ti hadday la socda abartateedka ay ku xirneed madiida mise muu ogoli haddii la siiyo frequenciga fiirinaynaa ilaa meeqa jeer imise jeer macnaha intuu cuni karo waxyaalahaas weydiinaynaa hayji mar qaar macnaha weight losska in wax process aan mareys wixii oo dhan ay saxiina dhici karto laakiin hayji dar hadii ay jirto example oo kale bottle feeding ma arurta la sameeyaa bottle feeding oo kale waxa dhici karto baasho iska furna meel iska taal in cunugii la siiyey hadii ayadoo furan cunugaasi la siiyey maxaa dhici karo waa unhygienic waa maadaama unhygienic ay tahay cunugii waxa imaan karto diyaare imaan karto vomiting imaan karto nuzi iman karto sasoo kale fever iman karto la socda bitetka waxyaalahan oo dhan micnaha way keeni karaan look for sign of safiya visible wasting waxaan fiirinaynaa markaan cunugan lumitaanka uu lumay maxaa ka lumay waxaan fiirinaynaa markaan remove some clothes dharka qaar clothing qaar ama dharka in laga qaado waayo waxaan rabnaa xaaladii hadday aan kasoo sheekeynaynay aan rahnay waxaa laga yaabaa shoulderkii loss of muscle inay ku dhacaan hibiskii legiskii botokiska amiska waxyaalahan intuna waxaan dhahnay muscle-kooda lumi karaan maadaama aan dhahnay saasi darteeda clothing-kaasi waa isku remove garaynayna si aan u ogaano clear picture sabir oo nadiif ah sabirkaasi tiina tusaayo waxyaalahan se u jiraan iyo xaalku sidoo yahay si aan u ogaano darteeda marka waa in laga qaadaa safiya marasmas hadii uu jiro cunug ka yar less than 6 months uu yahay eedkiisa saasoo kaleeto loss of reduction of subcutaneous fat waxyaalahaas ay jiraan marka waxaa inaan fiirino aan u baahannahni aan dabagalno saasoo kaleeto markaaniti waxyaala kaloo fiirinaa muruqoodii iyo skinkoodii si markaasiti waxaaniti ay ul beerdareeyanaa fiirinaa anagoo sidoo kaleeto aan ka fiirinayno waxyaala la yidhaahdo muruqyada aan lumeen sida muruqa ku haraareysa shoulderka amiska botkiska
ribiska mise sidoo kale legiska murqaha ay ku jireen siday yihiin, si fiican may ulumeen misena aheyn, waxa kalaa jiro. saas darteed markaa maytii waxyaalahaas u dhanna marka aan fiirinaynaa, maadaama waxyaalahaas tii aan fiirinayno waxyaalaha kale aan u baahanna maxaa kamid inaan jaagarayno waxyaalaha markaas tii kaan aan tibibiska meelahaas tii ay leeyihiin. haddii si fudud loo arki karo lafaha outline ku ama ay kasoo muuqdo lafaha fiiraha oo aan wada naqaano tirooyinkoodii saas oo kaleto, kuwaas tii marka waxaan fiirinaynaa inay ka mid yihiin inay banaanka yaalaan la arki karo in kaleeto. cunugii yar waan baarinaa markaan anagoo ka baarino side view-ga dhinacyada, anagoo markaas tii aan kasii baarino aan fiirinayno tusaale oo kale fatiska batokiska saaran inay dhammaadeen in kaleeto, cunug dabyaro inuu noqday in kaleeto, waxyaalahaas aan ka fiirinaynaa. cases-ka sidoo kaleeto waxaan ka fiirinaynaa order of skin-kiisa, maqaarkiisa siduu yahay. dadka caadiga order of skin-koodu waa falaad, saas oo kaleeto waa mid adag oo seesta, laakiin hadhow dambe waxay noqonayaan mid soo lalaabmay noqonaya. marka saasaan ka fiirinayna haddii cunugu dhammaado lagu aqoonsan kareeto, saasoo kaleeto cunugu wax u xiran ama uu wato aan ka fiirinaynaa markaas siduu ku yahay, inuu khafiif ku yahay in kaleeto, waxyaalahaasaa marka aan ku fiirinaynaa. example waa kana cunugaaneti isibarsan of safiya westinka ah, kana marka waxaa ah example ka mid ah. sidaa darteed markaan waxaan kusoo qaadanay qaybta cunta waxyaa la yidhaahdo marasmus. sida macquulka ah marasmus iyo kwashiorkor waa noocyo ka mid ah noocyada markaasitii ay leeyihiin malnutritionka. marka maxay ku kala duwan yihiin labadooda, kwashiorkor iyo marasmus? waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxay tahay markii aan taagannahay marasmuska, cunugii wuxuu luminaa ama uu ku yaraanaa waxyaa la yidhaahdo macronutrientska boodiska u baahan ay ka mid yihiin carbohydrate, protein iyo fatiska uu qofka lumana. intaas hadduu lumiyo, ruux marka wuxuu noqonaa mid iska daciif ah, taas oo kaleeto laf iyo maqaar ah. waxaan u malaynaa in la fahmay marasmuska. waxaan dhahnay waxyaalo sababayo wastin inay dhacaan fats iyo muscleski oo skinka ku hareeraysanaa. sidaasi darteeda taasa waxaa loo yaqaan waxyaa la yidhaahdo marasmus. sidaasi darteed markaan kwashiorkorka asagana waa maxay, asagana waa nooc ka mid ah safiya form malnutrition. wax noo sameynayo waay maadaama ay yihiin asagana wuxuu luminaa waxyaa la yidhaahdo essential nutrient oo dietka ku jiro uu qofkan asagana uu luminaa. essential nutrient dietka ku jiro haddii uu lumiyo, ruux marka wuxuu keenaa swel mineraliskiyaa ka mid ah, vitaminiskiyaa ka mid ah, iyo others nutrientska a ka mid ah. inta badan markaasiga wuxuu lumiyaa fluid in the body tissueska ku jiro, oo inta badan lumiyaa kuwaasi tiyo ku haraaraysan waxyaa la yidhaahdo skinka. marka farqiga u dhexeeya labadooda waa sidaas markaasi tii. laakiin kwashiorkorka sidoo kaleeto waxaa kaloo loo yaqaanaa magac kaleeto loo yaqaano macruufaha jirto, waxaana la dhahaa edematus, waayo sababto waa edamo qofka keena waxaa yaraanaya retention uu noqonayo fluidka jirkeena uu ku jiro aa yaraanaya markaas. sidaa darteed markaan kan macronutrientska oo dhammaanay, kaasina micronutrientska ka dhammaanay, misena aheen waxyaa la yidhaahdo fluidskii waxyaa la yidhi electricalkii waxyaalahaasi tan ruux markaasi tii ay ka dhammaanaan. inta badan markaaneed asiga wuxuu lumiyaa proteinka oo aada iyo aada u lumiyaa, iyo fluidka jirka ku jiro. protein iyo fluidka jirka ku jira labadaas ayto mustali uu lumiyaa markii la taagan yahay kwashiorkorka. waxaan maleynaa intaasi tii inay nagu filayiin insha allahu tacaala. next waxaan ka bilaabi doonaa haduu ilaahay raado inaan cabirno bilateral biotin odeemada aan qaadan doono haduu ilaahay raado insha allahu tacaala. intaadaas oo dhaafna wax su-aalaha haddii ay jiraan waa soo dhaweyna insha allahu tacaala. soo dhawaada akhyaaray, laakiin igu caabiya folowga, subscribe-ka, like, comment, share-ka nagu caabiya insha allahu tacaala. waa dhankiina. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.